kulanti wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada aan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo amarro dul dhigay golaha wasiirada cusub isaga oo ku amray in aysan qofna shaqada ka tiri karin qofna shaqaaleysiin karin hadaba maxay ka dhigan tahay amarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dul dhigay golaha wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay qasaaraha 3 duqeymo oo ka dhacay gobolka Hiiraan faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxayo qarax ismiidaamin oo xalayto ka dhacay magaalada Jowhar iyo khasaare ka dhashay qaraxaasi sidoo kale daawadayaal muuqaalkan waxaan idin kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay natiijada doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya iyo musharaxa ila iyo waqti haadirkan ku hoggaaminayo loolanka natiijada doorashada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilowne daawadayaal ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray go'aamo culus oo la xiriira ilaalinta nidaamka shaqada iyo hantida qaranka sida lagu shaaciyay warqad ka soo baxday xafiiskiisa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray 3 qodob oo sida ku cad qoraalkiisa uu u arkay inay muhiim u yihiin ilaalinta ku dhaqanka shuruucda dalka qodobadaasi ayaa kala ah kuu in dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ilaaliyaan ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo laba waxa ra'iisul wasaaraha uu ku amray golaha wasiirada in magacaabid iyo shaqo ka joojinta saraakiisha darajooyinka sare ee aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga shaqaalaha rayidka ee dawladda ay ka taxadaraan 3 mas'uuliyiinta inta aysan xil magacaabis sameynin amaba aysan kala bedelin mas'uuliyiinta hay'adaha madaxda ay ka yihiin waxa uu faray inay waafajiyaan sharciga isla markaana ay tashi kala sameeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha amarka uu ra'iisul wasaaraha dul dhigay mas'uuliyiinta dawladda ee wasiirada ay ku horeeyaan waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo maalmahan si xawli ay u socoto xil wareejinta wasiiradii hore kuwa cusubna ay xafiisyada la wareegayaan iyadoo caadiyan Soomaaliya wasiirada cusub marka ay qabsadaan xilka wasaaradaha ay shaqada ka eriyaan mas'uuliyiintii hore kuwa cusubna u magacaabaan xilal faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa qaraxaasi faahfaahin ka bixiyay taliska booliiska ee magaaladaasi qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isu soo miidaamiyay waxana geeriyooday keligiis halka askar isku dayday inay ka hortagtana ismiidaamintaasi ay ku dhaawacmeen taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in laba askari oo ninka isqirxiyay ka hortagaysay iyo gabar kale ay ku dhaawacmeen qaraxaasi magaalada bartamaheeda ayuu qaraxa ka dhacay nin jaakad qaraxyada soo xirtay ayaana rabay inuu isku dhex qarxiyo dad shacab ah oo meel isugu tagay ciidanka amniga ayaana dadaal badan sameeyay dhaawacyadaasi 3 ah marka laga soo tago dhimasho aan ismiidaamiyaha ahayn ma jirto ayuu yiri sarkaalkaasi goobta uu doonayay inuu isku qarxiyo ninkaasi waxa ay tahay Hotel City oo ku yaalla bartamaha magaalada Jowhar waxana lagu celiyay bannaanka hotelka waxa isugu taga dad badan oo xaafadaha magaalada ka kala yimid dhalinyaro badan ayaana isugu tagtaa oo waa hotel weyn dadkaasi ayuu rabay inuu dhibaateeyo ayuu yiri taliyaha booliiska degmada Jowhar waa qarxii 3 oo ismiidaamin ah oo muddo 20 cisho gudahood ah ka dhacay magaalada Jowhar waxana qarxiyadaasi ay geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawac leh iyadoo kooxda Al-Shabaab ay hore u sheegtay qarxiyadii ka dhacay magaalada Jowhar wali waxa daawanaysaan daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qaybaha dambe ee warkeena ayaan ku sii dhawaanaynaa iminkana Dawladda Soomaaliya ayaa shaacisay in iyada oo kaashanayso taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM ay 3 weerar oo cirka ku qaaday kooxda Al-Shabaab duqeymahaasi ayaana ka dhacay deegaanka u dhow magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya
duqeymahan oo dhacay 48 saacadood ee la soo dhaafay qiimeynta hordhaca ee dawladda Soomaaliya iyo taliska Africom ayaa ay ka soo saareen waxa lagu sheegay in lagu dilay 4 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab sidoo kale warbixintan waxa lagu cadeeyay in ay san jirin wax khasaare dad rayid ah oo ka soo gaaray duqeymahaasi oo ciidamada Mareykanka ayaa loo fasaxay inay ka fuliyaan deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan dawladda federaalka Soomaaliya iyo taliska Africom ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn si loo hortago waxyeelo soo gaarto rayidka dadaaladana waxay ka duwan yihiin weerarada aan loo meeldeen in Al-Shabaab si joogto ah ay ula dhaqmaan dadka rayidka ah ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya iyo Mareykanka ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab si loo hortago dhimashada dadka rayidka ah ee aan waxba galabsanin waxana dawladda ay sheegtay in rabshadaha iyo khataraha amni ee kooxdaasi ay geysanayaan kala kaashanayaan sidii loo hortagi lahaa dawladda Mareykanka markii laga soo tago bayaankan dadka ku nool deegaanada dhaca wqooyiga bari ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen in labadii maalmood ee la soo dhaafay militariga Soomaaliya ay gudaha u galeen deegaanno badan oo Al-Shabaab ay hore u joogeen sidoo kale ay maqlayeen duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka deegaanada lagu weeraray Al-Shabaab oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan dhibaatooyin badan ayaa Al-Shabaab maalmihii la soo dhaafay ugu geysteen shacabka iyagoo ka burburiyay ceelashii ay biyaha ka cabbi jireen sidoo kalena gubay guriyo ku yaalay deegaano hoostaga Maxaas taasi waxay keentay in ciidanka xooga dalka ay weerar ku qaadaan kana qabsadaan inta badan deegaanadii ay kooxda ku dhibaataysay dadka rayidka ah waxana Al-Shabaab la isugu daray duqeyn iyo dagaal toos ah howlgalkaasna weli lagama helin faahfaahin dhammaystiran ugu dambeyntiina daawadayaal dadka Kenyaanka ah ayaa waxay ka warsugayaan weli tirinta codadka doorashadii dalkaasi ka dhacday iyadoo oo loolanka xilka madaxtinimada ay ka qayb galeen 4 musharaxiin waxaana weli ka soconaysa xarunta dhexe ee lagu tiriyo codadka ee guddiga doorashada dalkaasi Kenya uu ku leeyahay magaalada Nairobi tirinta codadka musharaxiinta xilka madaxweynaha waxaa weli jirin musharax si la taaban karo ugu hormaray natiijada iyadoo ay aad isugu dhowdhow yihiin ilaa iyo iminka codadka la tiriyay madaxweyne ku xigeenkii dalkaasi Kenya William Ruto iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga iyadoo qiyaastii 16 milyan oo Kenyan ay codeeyeen ayaa hadda waxaa la tiriyay codadka in ka badan 10 milyan oo macnaheedu yahay in ku dhawaad 2 meelood 3 meel ay soo baxday natiijada madaxweyne ku xigeenka Kenya Uhuru Kenyatta iyo siyaasiga lagu magacaabo Raila Odinga ayaa labaduba midba mar qaadanaya hoggaanka natiijada codadka 4 shalayto waxaa inta badan hoggaanka hayay Ruto hayeeshe Raila ayaa xalayto soo xoogeystay oo dhowr mar codad la taaban karo hoggaanka ku qabtay natiijadii ugu dambeysay ayaana muujinaysa inuu hadda horeeyo William Ruto oo ku hoggaaminaya codad ah 51% iyo 48% oo uu haysto Raila Odinga si kastaba iyadoo ay harsan yihiin in la tiriyo in ka badan 6 milyan oo cod kale waxaa la kala horeeyaa waxa ay yihiin dhowr boqol oo kun kaliya waxana mar walba ay tahay natiijada mid ay wax iska bedeli karaan hadii musharaxa guuleysto uusan helin in ka badan 50% codadka waxaa dhici doona wareeg doorasho oo kama dambaysa oo kala bax ah ayna ku loolami doonaan labada musharaxiin ee ugu codadka badan kuwaasi oo ah Ruto iyo Odinga doorashadii talaadadii ayaana waxaa ku jiray laba musharax oo kale oo aan haysanin taageero sidaasi u sii buuran gudoomiyaha guddiga doorashada Kenya Wafula Chepukati oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ku dhawaaqi doonaan marka si rasmi ah lagu keeno foomamka ay ku qoran yihiin natiijooyinka ee asliga ah amaba originalka ah iyadoo la keeni doono foomamkaasi xarunta dhexe ee guddiga doorashada ee ku taalo caasimadda dalka Kenya ee Nairobi xarunta dhexe ee Kenya guddiga doorashada ee Bomas la yiraahdo ayaana waxaa ku sii qulqulaya saraakiisha madaxda uga ahaa guddiga doorashada gobolada Kenya iyagoo geyn doona foomamkaasi xarunta dhexe ee doorashada
halkaasii ayuuna Wafula Chebukati oo ah gudoomiyaha guddiga doorashada Kenya uga dhawaaqi doonaa natiijada kama dambeysta ee musharaxa ku guuleysanayo loolanka xilka madaxweynaha Raila Odinga oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan ugu cadcad loolanka ayaa waxa ay u tahay loolankan uu ka qayb galayo markii sii shanaad oo uu tijaabinayo iyadoo madaxweyne ku xigeenka Kenya William Ruto doorashadan ay u tahay markii ugu horeysay ee uu ka qayb galo tartanka xilka madaxtinimada guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaal kale waxaanu iminkii idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.